أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق آه فضلاً نلاتشوك وسبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد موقع عصبتهاي مع السند السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لها إن أعلن سيدة ميديا وإن سلامي بعد السلام وحان لي هاي إن عن روح هلك أنا باق وقدرو ولا لها إيقا قلم بدوك إن وحان إذن لي هاي ولا لي هالك دقالك جوجيا dagaal wiil baa ku akudintay wiil kuma dhasho walaaliyaal inaga joojiye dagaalada yaa la qaxin maatada yaa la qaxin hooyoyinka yaa la qaxin caruurta yaa la qaxin xoolo dhaqatada xal joojiye dagaalada ee waxaan leeyahay in madaxweyne qorqor waxaan ku leeyahay please hoos u dhig hubka joojiye ciidamada aad ka dalbanayso Muqdisho Jooji ciidamada lagu soo diray waa in aad dalkaaga iyo dadkaaga ku hasuuqdid ma aha kalgacayl ma aha walaalnimo ciidamada isku dhamaanayna waa walaalo waa reer Galmudug waa reer Muqdisho lagu soo diray iyo reer Galmudug taliyooda wayna waxaan leeyahay taliyooda waayo dadka aad ku duuleysid ee lagu diray ee raba dagaalka inuu ka dhaco waa dadkaagi dadka aad la rabo inaad xabada ku ridid waa dadkaagi taliyo oda waayo dib u soo noqo Muqdisho xoreenkaaga baahan Muqdisho qaraxida ka ilaali shabeelooyinka qaraxida ka ilaali meeshaas ayaa kaaga baahan inaad ka dagaalantid shabeelada dhexe iyo shabeelada hoose ayaa u baahan xoreen Muqdisho u baahan xoreen dib u soo noqo Farmaajo wuxuu ka arkay siyaasadiisa inaysan doorasho dhicin oo dagaal ka rido marka meelo kale la isku dagaalayo malaha maamul goboleedka soo doorashada ayuu dhaqaaqay Galmudugay maxaa idin helay Joojiya gacmaha isqabsada madaxweyne qorqor waxaan leeyahay adiga aad sunu wal jamaaca gacmaha isqabsada leh shi walaalahaaga waxay dhihin anaga duulaan kuma nihin kursigiisa duulaan kuma nihin anaga duulanimo ma soconno waxaan u soconaa dadkeena iyo dalkeena inaan xoreyno qabaarinta Al-Shabaab ay rabaan inay la dagaalamaan dadkaas faraha ka qaad qorqor uu ciidamada dib u soo celi leeshi walaalahaaga waxaan ku leeyahay odayaasha aad xirtay ee u socday nabadeentana dib u soo daa gogosha nabada la fidiyo gogoshaas ugu imaada Soomaaliya geed hoosteeda ku tashay jirtay geed hoosteeda ugu imaada assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu calan sida meedii waa idin salaamay sida fiican oo aad wararka u soo tabisaan oo maxaan ku jiraa xogaha xaqiiqada ku saleysan aad u keenaysaan salaanka bacdi waxaan halkaan kala hadlayaa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble Maxamed Xuseen Roobloow waxaan ku leeyahay ummada Soomaaliyeed raas casay raday joogtay raas kanboona haday joogtaba ummada Soomaaliyeed adiga ayaa mas'uul ka ah qofkii qodixi mudane ra'iisul wasaaraha Roobloow adiga ayaa maanta qiyaame lagugula xisaabtamaya dagaalka gurceel maanta ka socdaa xalaal ma ahan wanaag ma ahan waxa weeye culummadii Soomaaliya culummada uu ahayd in dagaal lagu qaado oo la barakiciyo oo guryahoodii la yiraahdo way soo weerareen oo way qabsadeen taasi xaq ma ahan waa xaq darro dowladda duuleysa oo ku duushay gureceel maalintii wasil iyo la qabsanayay oo ay ku duulay Al-Shabaab ku duuleysay dowladdu Al-Shabaab lama ay dagaalin waxay la dagaashay culummadii xaqa ahayd oo xalaasha ahayd oo diinta Islaamka waligeed iyo Alleheed maxan ku raadayay qaadumiinta uu ahaa maanta in lagu duulo Al-Shabaab oo ummadii Soomaaliyeed kala reebtay oo miday isku qarxiso lugaha ka jirtay gacmaha miday agoontayso miday gablamisa ka dhigay baa loo faraxsan yahay oo maxaan ku jiraahdaa la leeyahay ha joogaan wadanka culummadii diinta fidinaysay oo nabada rabtay oo qawaarij rabtay inay la dagaashana dowladda ku duushay Maxamed Xuseen Rooble waxaan ku leeyahay aqaladaada u baq Ilaahayna ka cabso warka aad sheegaysaa run hadduu ka yahay xabada ha la qaboojiyo wada hadal nabadeed baan ku baaqaynaa haddaan nahay qurba joogta Soomaaliya waxaan ku leen Maxamed Xuseen Rooble Ilaahay ka baq Ilaahaaga uga cabso dagaalka gureceel maanta ka jira oo uu qorqoor wado oo qawaarijta uu ku taageerahayo Maxamed Xuseen Rooble berri maanta qiyaame adaa lagula xisaabtamaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asalaamu calaykum cali shay media waa idin salaamay
راديو أمضى مقعي قوى بولاي وحانجوغا كونفر أفريكا كيب تاون مركا عن كاد في الرئة هانتي دا أرنت كسعة إن قل مدك وأرنحن داد ولالاء وإسلام وإهل إن لا سكديرو وحانا كدن بيو نيكي فيلا دا كجيرو اللي محمد عبد الله فرماجو وحو أدري هادو نيكي قبدي دلي إكرال تهليل فارح جيس كورنيل جيس وأدري inta duwale isku dhamaayaan qor qorna waxaan ugu digayaa oo mar labaad ugu digayaa oo mar saddexaad ugu digayaa dhiga shacabka walaalaha isla dhasho ku lay oo ku daadinay meesho in uu joojiyo alla sunna waa dad wadaada waa dad sharaf la shaq shaakir maala xasan waa nafiican wadaadadaas waa dad dalka galmudug u fiican waa in lagu degdegin waxaan u sheegayaa qor qor in uu ka waantoowo in uu filan war lagu soo sheego dadkiisa ku layo waxaan leeyahay nimanka beesha ceer waxaan leeyahay waa in lagu ixtiraamaa qoqor maadaama madaxweyne galmudug uu yahay dadka qaar way u fikiri karaan in oo beesha salaaman ay tahay madaxweynaha galmudug beesha sacadna ay tahay barnaamijka soomaaliya federaal gofmentiga ama dowladda federaalka soomaaliya marka waxaan leeyahay beesha ceer dagaalka joojiya markii doorashada galmudug la gaaro waa inaan soo sharaxdaan markaas waa inaad dhahdaan meesha habalgudir maadaama annaga ceer aan nahay midin aanan talinin waa in kursiga markan annaga loola daayaa marka saasay ku qurux badan tahay dagaal intii la geli lahaa waxaa fiican in doorashada ay sugaan oo markaas doorashada soo socotay galmudug u tartamaan kadibna beesha ceer markaas madaxweyne soo sharaxdo markaasna ayadana talada ay markaas ay qabato laakiin in kursiga dagaal iyo rabad iyo dhiig daato iyo dadkii la qaxiyo wax laguma noqdo dadku waxaa wax lagu noqdaa inaad dadkaaga wax u qabato oo horumarisid kadibna dadka ayaa ku dooranaya marka taasna sidaasaan leeyahay waxaan leeyahay ninka markaas kursiga joogo waa in lagu ixtiraamaa oo aan lugaha la qabanin haddii qofku yimaado lugaha la qabto adigana markaaga lugaha lagu qabanaya marka waxaan leeyahay beesha ceer doorashada soo socoto galmudug waa inu soo sharaxan kadib markaas ay dhahaan markan waa markeeni annagaa talinayno kursiga waa in noola doortaa laakiin dagaal marna ma ogolin asalaamu calaykum assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan ugaa cabdishiid maxamed kilaas bogaan arag waxaan doonaa inaan ka hadlo aragtidayda ku saabsan soomaaliya anigu waxaan ahay nin reer ogaadeeniya oo kasoo jeeda ogaadeeniya laakiin aragtideena soomaalida qof soomaaliyan aho muwaadin soomaaliya markaa sideedaba anigu haddii aan ka hadlo nimankan nabad iyo nolol isugu magacaabee nac iyo naxli baan anigu bixiyey farmaaji iyo fahad yaasiin markii iminka laga dagaalamayey anigu waxaan ka hadlaya muddo waxaan ka hadlaya waa galmudug markii laga dagaalamaya bacaadweyn iyo al-shabaabka laga dagaalamaya maay hoobkan iyo waxaan keenaa markii sunno lala dagaalamayo waxay keeneen waad aragtaa waxay dadka lagu sameynaya waad aragtaan qoqor waa nin lagu shaqaysto khabal weeya lagu shaqaysto waa ninkaa dhafoon moodiga ee lagu shaqaystee waxna ogeyn waxna kale ogeyn lacag buu eegtaa bes marka waana salaamay laakiin nimankan waa al-shabaab fahad yaasiin iyo farmaajo al-shabaab السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعبد الرزاق محمود عبد الله تشيكتيك الصهر الله يا على سيدة ميريام أدباني سلام هيا وأنها تنتهين ريتين إيو عودتك أدباه نيسان إيو وراركا tafatiran ayd isugu diraysaan baad baan u sifaysaynayaa una jeclahay waana dhegeysanaa dadaal halkaa ka wada heshiiska madaxweynaha xilligiisu dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaadhsiinta maxamed xuseen rooble waxay ceeb ku tahay oy wasakhaynaysaa maxamed xuseen rooble sharaftiisa meel kaga dhacaysaa waxa weeye xaq iyo xaq darro in loo gar in la dhexdhexaadiyo ma aha madaxweyne xilligiisii dhammaaday oo xilkiisii wareejiyey oo musharax ah in hadda iyo isaga oo loo igmaday inuu doorashada waddanka u qabto in la dhexdhexaadiyo maxaaba keenaya haddii doorasha loosa doorashada ha qabto maxaaba hebel ha noqdo maxay tahay
waxaa lagu kala gadanayaa labada xafiis ee lagu kala isku kala bedelanayay mooda meeshan meel siilada wax lagu kala gadanayo. Anu sidaan u arko Maxamed Xuseen Rooble sharaf dhac buu heshiiskaasi ku yahay. Hawsha loo igmaday waa inay doorasho dhacdo, doorasho sax aha qabto. Farmaajan la heshiiyey iyo farmaajan colla ahay midna looma baahno. Yacni hawsha loo igmaday ha qabto, doorasho sax waa inuu maamulka hirgeliyo, ninna uusan uga cabsanayn uga dambeynayn. Heshiiska Rooble iyo farmaajo maxaa doorashada lagu heshiinaya macnaha in la masuqo. Maxaa col iyo nabad keenayaba doorasho ha qabto loo siman yahay. Ninka taa ka culloobi ha ka culloobo, ninka ka xumaana ha ka xumaado, laakiin doorasho xaqa isaga laga rabaa inuu qabto. Hebel inuu la dirira ama hebel la culloobo, hebel la heshiiyo macno nooguma fadhido wey. Doorasho cadaaladan ka rabnaa Maxamed Xuseen Rooble inuu qabto, haduu farmaasho jeclaani haduu necbaaniba looma baahnaa. Waxba dhexdhexaadin iyo boos baan boos kaga gatay iyo wasiirka iyo taliyaha nisaan kale bedelanaynaa iyo waxaas waa meel ka dhac, waa ceeb. Waa shuqulkii uu ku shaqaysan jiray ninka farmaajo la yidhaahday qaabka xumaa. Ka bax arrinkaasaan leeyahay talada doorka. Asalaamu alaykum calaykum waraxmatullahi. Fadlan haddii aad ku xiran tahay warbaahinta Calansida Media, aragtidaada ka dhiiba dagaalka xooggan ee ka socda magaalada Gurceel ee isku horfadhiyaan Ahlusunna wal Jamaaca iyo ciidamada galmudug oo garab ka helaya dowladda federaalka Soomaaliya, heshiiskii madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, shaashada taleefoonka kaaga muuqda fadlan WhatsApp-ka ku soo dir 3 daqiiqo adigoo markaasi ka hadlaya heshiiska Farmaajo ama dagaalka Gurceel. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.